وفدي أي هجامين أيان قدوميها محكمة درجة كوباد عيدمدة قلبك السيدة حسن علي نور شوتة يوزيرك وزارة قاشان لقى حكومة فدرالك سوماليا أبوكاتي حسن حسين حاجي أيا قاري مقالة دوصة مرية بحرنة دولة قبلاتك قل مدوك وحاقرون كديار ده هي مقالة دوصة مرية بقل مدوك كسو دوي سراكيش عيدن كحوق الدلكة قارهان نكوة قل مدوك يوزيرك وزارة أمنية دولة قبلاتك قل مدوك انتا سي كدب وحا وفدي قن لوسو قلبي مدعتو يدا دولد قبلات كاسي قل مدوك هل كاسو اي كلما كلا قاتين مدعوينها دولد قبلات كاسي احمد عبد الكاري وقرغور وزيرك وزارة دا امنيق دولد قبلات كاك قل مدوك احمد معلن فخي ايا ورباين تالله هدلي كلان كامركي اوصو دا ماذا كدب وحانا وكور بحيي وحيا به لوده لنع اي كوضا هدلين رنتي وجدك اوين اوي مادين وحي هاي ان لغاهر قليو قل مدوك المحكمة دا برانجي كمي دا برانجي دا محكمة دا عيدن كقلب كسيدا ورنتي باهي وين قل مدوك لوغا قبي المحكمة داني شغالي دا والي يقاننا وحي انت بدن لغو محكمة دين دونا قبض فالله دا عيد مدو اي جيستان قلب كسيدا ايو دنبية دا كدعا دحدو دا اما ايغي شعبك سيدو كلا وحان رنتي باهي وين لوغا قبي محكمة دين تا argagixisada xubnaha argagixisada iyo anaasirta argagixisada ee gacanta galmudu ku jira iyo kuwa la qaban doono intaba waxay hadda ka bilowday waxii maanta ka bilowdana dhamaan kuwa gacanta ku jira ee xabsiyada galmudu ku jira waa la maxkamadeyn doonaa sidoo kale qof kasta oo ciidanka ka tirsan oo fal lagu soo qabtay isagana waa la maxkamadeyn doonaa insha Allah ta'ala bari iyo maalmaha soo socda waxaan filaynaa in maxkamadda asaaskeedii la asaaso taliyaheedii la magacaabo gudoomiyihii maxkamadda iyadoo heerarkii kala duwan ah xeer ilaaliyaheedii iyadana sidoo kale la magacaabo oo dadka reer galmudug ay ogaadaan waxaan runtii ciidamada qalabka sida oo shaqo fiican u haya galmudug iyo qarankaba aan u sheegaynaa in wixii hadda maanta ka dambeeya ay aad isku ilaaliyaan aysan dhici karin wixii horey u jiri jiray ciidan isxabadeeyay ciidan qof shacab dilay ciidan ayagu isdilay ciidan qori la goostay ciidan khamri daabulaya ciidan maaragtay dagaal beeleed abaabulkeed qayb ku leh dhammaan inay taxadaraan oo ay u soo jeestaan shaqadii loo igmaday maxkamaddana insha allahu dadka reer galmudug waxaan ugu bashaaraynaynaa in maxkamaddii ciidanka qalabka siday oo awal maxkamadii kale way noo dhisnaayeen laakiin waxaa naga dhimanayd maxkamadda ciidanka qalabka sidayadiina wayna soo gaartay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha maxkamadda gudoomiyaha maxkamaddana waan u mahadcelinaynaa inay naga soo dhul bilaabeen oo noo yimaadeen dalabkeennina ay fuliyeen cumar guux raadiyaha iyo tv ga city jowhar